ilaa 7 uu dambeeyay waxaa ka jirtay xumo daran taasi oo dad badan soo ridatay Dr. Cabdiqani Cismaan ayaan u hor dignay su'aasha oranaysa waxa keenay xumadani xanuunkan xumada magaalada ku jirta oo aan hadda runtii cadaynay waxa uu yahay waa xanuun la yiraahdo dengue fever Dengue fever waa xanuun ay wado kaneecada nooc kamid ah waayadii hore maynaan lahaan jirin laakiin hadda way timiday xanuunkan marka sida xanuunkiina soo maray kuduudiyaha kaneecadii keenaysa oo unbaa isagana keenaysa qof qaba intay xanuunkan ka nuugto ayay qofii kale markay qaniinto ayay ku fidaysaa taana waxaad ku garataa waxaad arkaysaa reero dhan oo gurigii dhan wada jiifo hal qof bay ka bilaabmaysaa kaneecada uu wada gudbinaysa isla doktorka ayaa waxa uu ka jawaabayaa waxa lagaga hortagi karo xumadan hortagi kara oo kaliyata in laga hortago kaneecada sidee loo kaneecada looga hortagi karaa waxa lagaga hortagi karaa kow iyadoo oo guriga laga ilaaliyo agagaarkiisa ama daaradiisa inay biyo fadhiistaan oo ay kaneecada ku dhalaysaa wayna ku koraysaa waxaa la rabaa habeen kasta qof kasta oo seexanaya inuu sariirtiisa netkii ama shabagii kaneecada ku xiro wadamada dibadda waxa laga heli jiray waxyaabo la mariyo jidhka oo la yidhaahdo repellent ama mosquito repellent oo markay mosquitadu ama kaneecadu kuu soo dhawaato urtiisa ay nacaysaa wayna ka cararaysaa jidhkaaga weli halkan kumaan arkin laakiin haddii la helayana way fiicnaan lahayd oo waxaa jirta kaneecadan dengue feverka ama xumada wada midna habeenkii bay cuntaa dadka midna maalintii bay cuntaa oo maalintii markaad joogto waa inaad taas oo kale ismariso haddii la waayo waxaa muhiima qofku inuu shaadh gacmo dheer iyo caruurtii oo surwaal gacmo dheer luga dheer loo xidho saa unba lagaga hortagi karaa ka hortaga kaneecada dadka xanuunada kale leh ee ay ku dhacdo xumadu maxaa iyagu ay tahay in ay tallaabo qaadaan qofka horta hadduu xanuuno hore leeyahay mar walba uuga jilicsanaanaya xanuunkan haddii xanuunada gastriga uu lahaan jirayna calaamadihii gastriga oo 10 laaban baa imanaya olol caloosha matag jilaac ay sii jilcayaan soo mar walba xanuunkii uu lahaa qofku wuu sii siyaadayaa marka haddaad xanuuno hore isku ogeyd hala raagi maan idhaahnaa guriga hala jiifire dhakhtar uula kulan si dhaqsa ah dabeytii doktorka oo fariin diraya waxa uu yidhi fariintan u diraya ugu weyni waxa weeye inaanay xanuunka guriga la jiifin marka hore stageyo ama marxalada buu kale leeyahay mar uu fudud yahay oo qofka xumad uuna hayso marka uu dhowr cisho sii hayso dadka badidooda caloosha lagu wada dhufanayaa waxay u malaynayaan gastri inuu jiro oo matag iyo sidii gaaska oo halkaa caloosha lagaga dhigayo oo biyaha ay afka geliyaan ba ay soo celinayaan ayay igu imanayaan intooda badan waxay ku leeyihin gaaskii baa igu kacay war waxaana gaaskii maahee waa dengue fieberka stagekiisa labaad markay xumada ka gudubto ayuu uurku jirta ku dhufanaya dhiigaga markaan ka qaadno dheecaanada beerku cirkay gelayaan aada bay u kacayaan xameetidii way bararaysaa waxaan oo dhanna waxaa wata dengue fieberka dadku marka waxaan u kala saarnaa stageyo fudud oo guriga ay dawada ku qaadan karaan iyo stage culus oo qofka lagama maarmaan tahay in dhakhtar la dhigo oo blood pressure-kiisa ama dhiigkarkiisa la ilaalinayo waxaa jira markuu aada u xumaado inay biyahan jirka ku dhex jira ay xididadaba ka soo baxaan oo jirka dhex galaan oo shock la yidhaahdo uu yimaado taasina waa xaalad degdeg ah taa ugu daran marka waa marka uu dhiig qofka ka yimaado waayo xinjirowgii dhiigaa dhammaanaya haddii marka qofka dhiig sanka ama afka ama dabada ama matag u yimaado laasim in dhakhtar la dhigo weeyaan xinjirowgiisana kor loo soo qaado Betri Kosaan Maxamuud Telefisha Kasahan Hargeysa.